munaasabadani oo ahayd mid xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku soo dhaweynayo taageerayaal tiro badan oo uu hoggaaminayo xildhibaan dheeg oo ka mid ah golaha guurtida Soomaaliland oo isugu jiray siyaasiyiin, salaadiin, haween iyo taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda beelaha Maxamed Daawuud ee dega koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay hoggaanka ugu sarsareeya xisbiga wadani oo uu hoggaaminayo murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay taageerayaashii tirada badnaa ee cududooda taageero ku biiriyay xisbiga wadani, iyagoona halkaasi ka sheegay inay diyaar u yihiin inay hiir iyo hooba la garab taagnaadaan xisbiga wadani iyo murashaxiinta u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland. Waxaan maleynayaa aan idiin sheegay walaalayaal inaan ku soo biirnay xisbiga sinnaanta, cadaaladda, midnimada, horumarka iyo waxgaradka ay ku dahoobeen ee isugu yimaadeen afarta koone Soomaaliland ka koobantay isugu yimi ayaan ku soo biirin haddaan nahay beesha Maxamed Daawuud. Maxamed Daawuud halkuu kaga jiro hadda waxaa la isku raacay dhowr hadal baa la isku raacay oo way ku soo biireenaa. Maxamed Daawuud maanta kumay soo biirin, horay u ahaayeen, hase yeeshee waxay muujinayaan xuduudda Maxamed Daawuud baa maanta la muujinayaa halkay ka taagan tahay. Xisbiga wadani baa inoo ballanaa, xisbiga wadanina waxaan leeyahay madaxweyne mustaqbalka waxaan leeyahay cadaaladda loogu talisay, cadaaladda ku baaqay, cadaaladda oofi salaadiintii iyo gudidii reerka waxaan noolaa sultaan jalaal allahu naxariiste markii aanu sirinay waxaanu ku nidhi waa balgudi ee reerka u saan tago balcida waxuga soo qaaday igala saan u taga saddexda xisbiga way u tageen guushii waxay ku soo ururtay wadani. Waxaan ahay odag golaha guurtiga ku jira, waxaan ahay nin dalka u dhaartay oo lexe jecel ka qaba. Waxaan leeyahay looma sii adkaysan karo maanta xeega uu marre wadanka ku nin. Waxaan u baahanahay wax naga saara, wax naga saara qabyaaladda sixirbararka. Maxamed Cali Cabdi, murashaxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga wadani iyo qaar ka mid ah hoggaanka xisbigaasi oo halkaasi hadalka iska daba qaatay waxay soo dhaweeyeen taageerayaashani miisaan kale ku soo biiray gabagabadhaweeya cid walba in cid walba hadinle lagu guuraadiyo maalinta gool ku dhacayo goolkeenu inuu noqdo wadani. Soo sidaas maaha, ballankeenu waa wadani, codkeenu waa miidaanka. Waxa weeyaan la khiyaamayn ninka wax inaga qaadaya xoogaya maanta abaka wax khiyaamaynaya waynu joognaa indha wadayeesha, ballankeennu waa kaa codidiinni waxaad muujiseen dhaleega isbadaldoonka ee xisbiga wadani inaad kow ka tihiin. Waxaan aada ugu mahadinaqay ama hadlaqayaa oo dhan bogaadinaya dadweyne dadkii ka hadlay halkan oo dhan ee xildhibaanley ka mid ahaa. Gabagabadii munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, isagoona si weyn ugu soo dhaweeyay taageerayaashani xisbiga wadani, una ballan qaaday codsi ay ka dalbadeen inuu u fulin doono haddii uu ku guuleysto hanashada murashaxa madaxweyne ee shanta sane ee soo socota. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliland, anagoo ka tukanayna dastuurka Soomaaliland oo waan ogolay, waxaan ahay shareecada Islaamka wax kasta ka soo horjeeda ana ay baadil yihiin inaan ka qaban goobaha diyaarka tugaalisa ku sheego abwaab u hiri markaa mana turbiyo qaasin ka warka dhamaaneysaa waxay yahay waxba. Waxaan isku leeyahay insha Allah
sibadana ayaa idlahaanteedba ku soo gabagabowday farxad reyn iyo jawi degan waay Idris Cabdullaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.